بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الكسر دواد ورك عالم كان كسر قد بي استوديوها تلفزيون كقناة كشمولية الصومالي لاني مقالة هرقيسا. وسيد وزارة الدولية هودا يجادد كعير كشمولية الصومالي لانه وهليا المسؤولين كلا يامان تكسر دواد يجرون كديار ده عالم يقال مقالة هرقيسا برصاب كعصب مدحونا الصومالي لان دوان ومقعابي قبل كشمولية. dhinaca ku dhaqan magaalada barbare xarunta gobolka saaxil ayaa maanta banaanbaxay ku taageerayaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka sameeyeen fagaaraha 26 Juun ee ku yaala magaalada barbare kala daawadayaal kulanti wanaagsan wasiirka wasaaradda dawladda hawada iyo gaadiidka ciirka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamuud haasha abdi oo weheliyan masuuliyiin kale ayaa maanta ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha caalamiga ciigaal ee magaalada Hargeysa burasaabka cusub ee dhawaan madaxweynaha Soomaaliland oo u magacaabay gobolka Jugdheer مسؤولين وكمد يهي وسيرك وسارد دولست هودا هي قديد كعير كي يحبنا كتير سان أورك هوينك إناو أي وحى يسود ويان برصاب كعصب اللوم جعبي جبل كتوك دير هذا برصاب كعصب جبل كتوك دير أو غور رمي يور باهين تجرون كديار ذي عجال إنترناشونال إيربوت أي شيء جاي إنه كفر حسن يهي يسود وين تأيوس ميان مسؤولين تنقرنكو isla markaana waxa uu sheegay in uu u yimi gudashada waajibaadka xilka qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabay dhawaanta wasiirka wasaaradda dawladda hawada iyo gaadiidka cirka isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan kuna soo dhaweynayaan dalkiisa hooyo barasaabkan cusub ee gobolka Togdheer isla markaana ay u rajaynayaan in uu xilkaasi loo igmaday sida ugu haboon guto waxa kale oo iyaguna halkaas ka hadlay xubno ka tirsan ururka haweenka ee NOW iyaguna waxay cabireen dareenkooda ku wajahan sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta ay u sameeyeen balasaabka cusub ee gobolka Togdheer. dadweynaha ku dhaqan magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka dhigeen fagaaraha 26 Juun ee magaalada Barbare sida uu ku waramayo wariyahayga gobolka Saaxil Cabdisalaam Xariir. dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta sameeyay isu-soo-bax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jidda hore gaar ahaan kuwa hawlaha dagaal ka fuliyay deegaanada degmada Buuhood iyo deegaanada kale ee la xiriira. isu-soo-baxaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera sida shaqaalaha dowladda, ururada bulshada, dadweynaha caadiga ayaa waxaa markii dambe ay isugu yimaadeen fagaaraha 26 Juun ee magaalada Berbera oo ay guud ahaanba shaqaalaha iyo dadweynaha reer Berbera si weyn ugu isugu isu-soo-baxaasi ay ugu qayb galeen isla markaasina markii dambe halkaasi laga soo jeeday khudbada ayaa waxaa si weyn uga noocmuday dadka maanta isu-soo-baxaasi sameynaya shaqaalaha degedda oo horkacayo maareeyaha degedda Injineer Cali Cumar Maxamed shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo sidoo oo kale u garowdaankaha xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cali Maxamed Cilmi iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo waliba maamulaha kasamka oo isaguna hogaaminaya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee magaalada Berbera guud ahaan isu-soo-baxaasi oo ay dadku dareenkooda ay ku miijinayeen sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliya howlgal dagaal kula jira dadka cadowga ku ah dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa halkaasi hadda laga soo jeediyey dad aad u tiro badan oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo dayaal cunqaal waxgarad salaadiin dad siyaasiyiin oo dhammaantoodba ka waramay qadiyadda iyo madax banaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inay tahay muqadas lama taabtaa oo aan marnaba gorgortan gaali karin isla markaasina ciidamada qaranka ku bogaadiyey tallaabada militari ah iyo gulufka ciidan ee ay ku qaadeen maleeshiyada nabadiidda ee degmada Buuhood iyo deegaanada kale ee la xiriira. sidaa darteed ummadda reer Berbera waxay maanta halkan isugu soo baxday inay taageerada ciidanka qaranka ee uu ku hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waxqabadkii sanadka ee xukuumaddu qabatay gobol kasta iyo degmo kastaba iyo qorshaha sanadkan waxaan weliba reer Berbera ugu bishaaraynayaa qorshaha sanadka inuu inoo hirgalay inaynu ka baxno leydlaantii oo
oo labadii makiinadood dawladdu inoogu deeqday miisaaniyadiina la inoo geliyay ay ka mid tahay waxqabadka sanadka iyo inta xoolo iyo inta geesi ee maanta soo dhintay maanta waxaan leeyahay dhammaantii anugu waxaan leen waanu suportsannahay arrinta midnimada in la difaaco ciyaar maguma helin ku soo bannaan baxay ee soomaaliland reer saaxir ah oo ka xun waxaa lagu sheegaya inay soomaaliland kala go'do aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya marka labaad waxaagee waxa kuntalagelay ka weynan maanta soomaaliland baa la kala gogoyn horta wax meesha lee gebigeedu ma aha cid aa maqlaysaana ma jirto waxay inuu soo maray haddada waa garanaysaan yara laynooma siidin sidii ashaada laynoo gala waa garanaysa waxaynu ku helay waxay ahayd maxay dagaal baynu ku helay caruurteena baysano odayaasheena baysano ubadkeena baysano adduunkeena baynu gooni isutaagga soomaaliland sannay halkaynu kala soo baxayna waa ogeydeen nin baa wuxuu i diiftii gumaysiga markay waaye naga daashay iyadoo dushooda laga raro damcu soo gaadhay damqashada xanuun kale markaanu digigaxoonayna dadkana calanka waa kii umaray diif kula labado buu yihi ka daraa dilkii yoomalbadeed dacadigiisii ka daraa dilkii yoomalbadeed dacadigiisii ee dalqanibiri iyo uriyaxaas daalli gacantiisa iyadoo libaaxa dawriya iyo aar dabnihii taalo goobanimada meel durugsan baa loogu daadegay buu yihi aqalkaaga waxa soo gala een kaaga amar qaadan un baa lagana saaraa baryada amar ka sii qaadi arrinta labaad dawladda waxaa lagu baaqaya difeesha ka layda soomaali sab ee kharniban inaan waddankeena wariya ka joogo difeesha ka layda soomaali sab ee baaba ah ee aadki aadka u liita dawladdu waa inay telefeeshanka wax ka qabato somalilan waa muqadis cidina u gorgortan ma geli karto somalilanna gorgortan ma leh wix kasta oo somalilan ka soo horjeedana meel baan uga soo wada jeednaa yar iyo weynba dhallinyaro iyo haween waxaanu leenahay haddaanu nahay gobolka saaxil waanu u foojiganahay waanana u taaganahay inaanu maxay ahayday meel uga soo jeedno jiritaanka somalilan halkaasi haddana waxaa ka soo jeeday dad isugu jira odayaal cuqaal sanaadii waxgaran siyaasiyiin iyo dadweynaha caadiga iyo ururada bulshada isaga kuwa haweenka dhallinyarada oo dhammaantoodba ka waramay madax banaanida iyo xorriyadda dalka jamhuuriyadda soomaaliland iyo halgankii qadhaadhay ay u soo mareen dagaalyahankii snmea sida ay tahay mid muqadasa oo aan marnaba gogorta geli karin waxaana ciidamada qaranka ay usoo jeedeen hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin iyagoo ku bogaadiyay inay hore ugu sii durkaan jiidaha iyo xuduudaha dalkaasi ay usugu lahaayeen iyagoo oo mar walba barbar taagan isu soo baxan ayaa waxa ahoo isoobixii ugu ballanaa ee in muddo ah dadka reer berbera ay ku muujiyaan dareenkooda ay ku taageereen ciidamada qaranka iyo qadiyadda dalka jamhuuriyadda somalilan cabdisalaam xariir tifiga qaranka berbera wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka jamhuuriyadda somalilan maxamuud xaashi cabdi ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay samaynta ama rakibaadda kamaradaha dhinaca amniga ee gegida diyaaradaha caalamiga cigaale magaalada hargeysa munaasabadda uu shahaadooyinka ku guddoonsiinayay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku kooxdan iyagu ku guulaystay inay samayso kamaradaha securityga ama amniga ee madaarka cigaal international airport ee magaalada hargeysa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada oo ka hadlaya shahaadooyinkan ay guddoonsiinayaan kooxdan waxa uu sheegay iskaashiga ka dhexeeya dowladda ingiriiska iyo dowladda somaliland oo ku salleh in ay waxay nagala qabato wixii horumarinta dalka qaabilsan taasoo dowladda ingiriisku ay ku samaysay technical assessment ama baadhis ku samaysay baahiyaha airboodadeena aana kala soo baxday kii ugu muhiimsanaa ee ay waxay nagala qabanaysay oo ah in ay inoo rakibto mashiinadii lagu baadhayay shandadaha iyo dadka iyo inoona tababarto shaqaalaha ku shaqayn doona mashiinadaas iyo sidii ay ugu fududayn lahaayeen howlaha dadka socdaalaya ama soo degaya inay dalka si nabadgelyo ah ugu soo galaan uguna baxaan marka mashruucan oo iminka sanad iyo badh socday waxaa iminka loo soo diray xafiiska arrimaha dibadda ee mashaariicda qaabilsan inay qiimeyn ku sameeyaan halkuu maraayo iyo wixii dhiman iyo wixii kale aynu iska kaashan karayno aan ka wada qabsan karayno wax intaasaanu ku salaysnaa
وجبديه من أصحاب الداسية وسيرك وسردها دولستها وذا يجديد كعيرك أي واحد وشاهدوين قدوسية يجو حبناها سي كسعودي كواحد داسية ما شركة داسية سماي سيا مرة كبتي كمرضها سي مدارك مقالدها هرجيسة سكيرو تجمع بأمنجا برصاب كعصوبة دوان لوم جعابي قبل كجبيلة يا ما تصير رسمية حلك وقلا وريجي برصاب كوريا قبل كسي جبيلة سيدا وكور رما يوريا هيجي نمعان ده جو ناقص صور رما مجال ده جبيلة وركن ناقص صدري أقسم أقود وسارة دارما أقود عبد الله حسين عجى يا ما تا سر رسمية حلك وكر وريجي برصاب كوريا قبل كجبيلة على آدم معاد يو برصاب كعصوبة قبل كجبيلة حسين عمر مجن مناسبة بلارنا الوقتي هو الكشيرك دول دوسة إيه مجاله الجبلة أو أي كسر غيب جلاد ما يرد كلا دول أي تجمعين كقبل الجبلة وسمع دا يلا ما يرك عاصمة الجبلة مرو خلاها تجيب يولي با دولنا أو ترب بدن أو بدن أقال وكر يو علم ودين مناسبة داسي أو غريبة حالك أبن أدر دارن أدنى يبغن ثابنا سواء نبض دوا كسرنسن أي كشيء أقاش وحجرت هؤلاء يولي با إرماوتي كلا تكن أكون بكن جودها بقبل كجبلة أي أيلا هالجبل يي إن برس أكن عصبة هيك الله إجمالي إن يلاي هيك أسي كواسترو يلوش شيء إني أقالهان إرماوتي هان يهويرهان با جودها بايرو جبلي صدوه إني يا يلو برس أكن روجا ما نخي سدي ونعكسنا روجا شقي بنا عنا بتجري هذا إركم مجاله بالجبلة مرو خلا حاجة قولي هذا هالكوبن هيك أسي كشيء أيش إني أصو أيش تيني برس أكون سب أوصل دوين سو استمر كاسينا سو دوين يا كتولة وساني يك معمولا هم با يعني برس أكون محلا هاي أقصي سوتينا يعني كاسو هو هذا الأدب العاد برس عاص مدد وشوي عاص في عاد ورشة المحبية زور كلو هذا كاسي هذا الكوب نسمه كتشي برس أكون هو قبل كجبلة علي أولاد المعاد أشياء وشوي كه هيك الله قاعد يسيده ووصل بوينه يو هيك العصب يا برس يسوي أشياء إن سنا دون المتاعي بدلكو أي واحد يريد وعنا رجالي سيدي أنا ما يديك كبر شقين دنيا وناسيني إلى كبر شقين دونتا يشقاها أما بيدور الكرام يوم بيدور كدقبة إلى الدور يشرف كبر شقين دونتا كل واحد قبيل وبليين كل حفيس كده بتجي تنتين شو هذا دونا سيدك كلا بس أبقى عصبة دوبك الجبل حسين عمر نجم أصلا هالكاسي هاي الكوب كتشي دي أيا بلقى دي يمو تبع يدردر بنا عنا بتجري بلا يهور مركبة إسكو صوب وينتا ولا على الدعاء نبا إيه البردارة وخود قاعد دونا استمر كاسينا وحنا كقب دونا كم كم دينا يا سما جود إيه سارة أريما جود عبد الله حسين عيد بلاكي أي أسير رسمي يا حين كانوا ممكن ورجي برس أبكي عصبة قبل كجبلة يو برس أبكي ور قبل كجبلة وعونا كل هذا تار مددو هنا على الجبلة يا سما مدو سارة أريما جود هنا سديرا ولا شقيا استمر كاسنا كورا شقيا سودي أنت ولا تمني ما بيجي ولا إسكو سودي أنت بكرة ولا على الدنيا نداسي وعونا شقي على سما كده سوا أريما سيكا الله يا وحلينا هيدا هو ما كان قوي بعدين ريت ما كي كلي أما قطودني اللي رأوا هاي نقا من كفارة وهاك على جاسية ده كسيد تموي على هاس وغدين أنت كلام ده إحنا قوي راح ولاها هدا إحنا لقى بين الحسين وقوي كهر ما رامينا وراها حسين كريه وما كان كرو برس أكن أيام كنا برس أكن سيد عادي ملاحظة جمهورية الصومال سر رسمي وقصر مقعابه قدها بقبل كالقبلة وأن معاه دي تي في قرنكا مقالة القبلة كل اللي جاها اللي هي وحقبت كلا السنة كي تجي اللي بدي يكون يكوب يتمكى هاي دا يو ان اف بي اي مشاريع كلا دوني الصومال لنا يكفوا لسي هي مشاريع دا وقر شيء سنة كان عصوبة اللي بكون اللي بيتمنى يكفوا لسي الصومال لنا يا ما طلبوا قبتي وتيل كما صور مقالة ده الكيسان
kulankan oo ahaa mid xuguraysi isla markaana ay ku soo bandhigeen wada shaqaynta ka dhaxaysa hay'adda UNFPA iyo wasaaradda dib u dejinta jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda dib u dejinta agaasimaha caafimaadka iyo waliba mas'uuliyinka socota hay'adda UNDP mas'uuliyinka socota hay'adda UNFP ugu horeen waxa halkaas ka hadlay Cabdul Qasim oo ah madaxa hay'adda UNFPA waxaanu ka warramay waxqabadka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa hay'adani wasaaradda kamid ah hay'adaha dawladda waxa uu sheegay in hay'adani ay ku hawlanayd sanadkii tagay mashruuc dhinaca horumarka isla markaana ay wada shaqayn buuxda la leedahay wasaaradda caafimaadka qorsheynta qaranka iyo dib u dejinta agaasimaha wasaaradda qorsheynta Daniel Cabdirashiid oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay hay'adan iyo kaalinta ay ka geysatay horumarka dalka Soomaaliland gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdi Guray ayaa isaguna hadal dheer halkaas ka soo jeediyay ka warramay wada shaqaynta iyo kaalinta hay'adan ay kaga jirto awlaha ay wasaaradda caafimaadku u fuliso dalka hay'adda UNFPA haddaan eegno waxqabadkeedii sanadkii la soo dhaafay kulayna waxaan ka midnahay wasaaradda caafimaadka waxay hay'adaha ay toos ula macaamilayeen baan ka midahay in si fiican oo aad loo qorsheeyo waxqabadka iyo sida ugu fiican ee looga madhcelin karo looga faa'iidaysan karo la arifay garay gaabiski jiray waa u muhiim shirka annaga marka gaar ahaan haddaan eegno wasaaradda caafimaadka waxaan uga mahadnaqaynaa UNFPA waxqabad tayo leh oo horumar leh oo maanta madhcela inay ka qabteen dhinaca horumarinta manhajka lagu tababarayo umulisooyinka bulshada oo course trainingisi ay bilowdeen oo ka socda imanka burco iyo burami hargeysaha ka bilowday oo ay manhajkii u sameeyeen isla markaana gacan siinayaan tababaradaas wadidooda tababaro waqti dheer ah oo sanad iyo laba sannadooda inta u dhexaysa oo lagu diyaarinayo mulisooyin bulsho oo deegaamada Soomaaliland oo dhan ka hawlgala waa hawsha ugu macno badan ee ay qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa maanta deeqda weyn ee kala wareegay hay'adda SAS deeqdaasi dawooyinka loo qorsheeyay in lagaga hawlgalo laabka dhexe ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland munaasabadda daawada lagu kala wareegay oo ka dhacday xarunta laabka dhexe ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ugu horreyn hadal oo halkaas ka jeeday madaxa SAS ee Soomaaliland Dr. Ciise Nuur Kayn oo ka warramay xiriirka wada shaqeynayd iyo waliba iskaashi ee SAS iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waxaad Dr. Ciise sheegay in deeqdan daawooyinka ah oo ka kooban kuwa lagu baaro xanuunada ku dhaca xoolaha ee kala ah FMD, TB iyo Brucella ay yihiin kuwa wax weyn ka taraya baahida laabka dhexe ee wasaaradda agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Axmed Haybi ayaa isaguna ka warramay howlaha ballaaran ee laabku uu qabto iyo waliba sida ay mar walba waajibka u tahay dhammaystirka baahiyaha laabka dhexe agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Maxamed Axmed Cagaweyne oo kala wareegay hay'adda SAS deeqdan daawooyinka ayaa ka warramay dadaalka wasaaradda ee ku jeesan dhammaystirka dhammaanba baahiyaha adeegyada wasaaradda xanaanada sida daawooyinka iyo qalabyada kala duwan ee laababka wuxuuna agaasimaha guud mahadnaq ballaaran u jeediyey hay'adda SAS oo iyadu deeqdan daawooyinka laabka dhexe soo gaarsiisay wuxuuna agaasimaha guud kula dardaarmay mas-uuliyiinta laabku inay sida ugu muhiimsan ugaga howlgalaan qalabka laabka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo qoyska ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay waxbarashada dadban dugsiyada ay maalgeliyaan hay-adaha wadaniga ah ee Sooyaal iyo Hafayoko agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay kulan shaqo iyo wax ka barasho lagu sameynayo arday wax ka barata hay-adda Hafayoko iyo Sooyaal kulankan ayaa ka qabsomay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dhiggiisa wasaaradda qoyska iyo shaqada madax ka socotay hay-adaha wadaniga ee Sooyaal iyo Hafayoko iyagu waxbariyay ardaydan iyo madax ka socotay hay-adaha
gacanta ka geysanayay maalgelinta mashruucan mas'uuliyiinta goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxa mashruucda hay'adda UNIDO Hassan Colaado oo sheegay sida ay hay'addani u tahay mid kobcisa waxbarashada iyo u sameysa dhalinyarta shaqada muwaadiniinta sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta goobtaasi ka hadashay mudane maxamed xasan ibraahim ayaa u soo dhaweeyay waxbarashada ay heleen ardaydan kana qayb qaadanayaan wax walba dhiirigelinaya waxbarashada sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo shaqada ayaa isaguna ka waramay fursada shaqo ee heleen ardaydan nasiibka u heshay fursadan kuna dardaaray inay ka faa'iidaystaan fursadan ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyay ardaydaasi dhamaysatay waxbarashada qalab ay ku shaqeystaan iyo shahaadooyin halka warkaas idin ka imanaya oo telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland studio-iisa magaalada Hargeysa dowladda waddanka Iran ayaa ku eedeysay sirdoonnada waddamada Israa'il Mareykanka iyo Britain in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay nin saynis ahaan oo u dhashay waddankaasi Iran wasiirka sirdoonka waddanka Iran Mr. Haider Maslihi ayaa ku ballan qaaday in arrinta dilka ay jawaab dhab ah ka bixin doonto Iran waxaana Maslihi sheegay in aan Iran dhag u raacin doonin beeninta ay Mareykanka iyo Britain beeninayaan in ay lug ku lahaayeen dilkaasi ninkii caalinka dhinaca nukliyeerka ah u dhashay waddanka Iran waxaa kale oo ay cadeeyeen in jawaab celinta Jamhuuriyadda Islaamka ee Iran ay waajihi doonto sirdoonka Israa'iil ee Mossadka oo lagu daray dalalka Mareykanka iyo Britain dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanku uu soo diray fariin ku taxluqda marinka Hormuz fariintaasi oo ay dhiibtay safiirka Mareykanka u fadhida qaramada midoobay Mr. Susan Rice sida uu sheegay safiirka Iran ee qaramada midoobay u fadhiya Mr. Maxamed Khazaris fariintan oo qoraal ahayd ayaa u sheegay in ay sheegayso in haddii Iran ku dhaqaaqdo xiridda marinka Hormuz in ay bixin doonto magdhow wixii shidaal ah ee dowladaha khaliijku ay soo marin jireen marinkaasi ururka Al-Qaacida qaybtiisa waddanka Yemen ayaa la sheegay inay ka agbedelayaan dhulka waqooyiga waddanka Yemen iyadoo la sheegay inay qorsheysanayaan sida ay ugu wareegi lahaayeen koonfurta waddankaasi wararka ka imanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Radaaca ee ku taalla gobolka Beyda ee ku yaalla koonfurta dalka Yemen ay ka taagan tahay xaalad deganaansho la'aan ah oo dhinaca amniga ku salaysan kadib markii ay kooxo hubaysan oo Al-Qaacida ah ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaaladaasi Radaaca oo u jirta 107 kilomitir caasimadda waddanka Yemen ee Sanca boqolaal milishiyo hubaysan ayaa laba maalmood ka hor gacanta ku dhigay jeelka dhexe iyo qalcadda taariikhiga ah ee magaalada Sirradca waxaa kale oo kooxo hubaysan oo isku magacaabay Ansaar al-Shari'a ay qabsadeen dhowr goobood oo saldhigyada booliisku ay ku jiraan iyo waliba dhismayaal kale oo ay xukuumadu leedahay iyagoo aan halkaasi kala kulmin wax iska caabin ah oo ka yimaada dhinaca ciidamada Cali Cabdulla Saalix ee ku sugan magaalada Radca daawadayaashada qiimaha iyo xushmada naga mudane hawada nagala socda warkii oo kala socoteen telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa nagayntaasi waxa ku maasantay qadartaad waqtigiina nasiiseen warkana waxayna la socodsiinayaa anigoo Khadar Maxamed Cabdulla iyo kulan dambe idilkiina asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.